asalaamu calaykum sheekh jibril wa salaam ya sheekha qof quraanka akhrinaya ama salaad ku jira xilligaasi hadii uu maqlo magaca rasuulka calayhi salaam ma ku salinaya mise salaadiisa ayuu sii wadanayaa jasaakallahu khayra waka labay yihiin waa kala duwan yihiin inaan quraan akhriyaysay iyo inaan salaad ku jirtay haddii ay tahay quraan baan akhrinayay waxaa wanaagsan inaan madaxa ku salliyo sallallahu calayhi wasallam kadibna quraankaaga iyo qiraa'ada aad sii wadato waayo kanna waqti baad u haysaa kanna waqtigiisu waa tagaya nabigana calayhi salaatu wasalaam aada buu dhiirigeliyey marka la maqlo in lagu salliyo marka qofka magaciisa nabiga lagu agsheegay maqlo sallallahu calayhi waalihi wasalam waxaa lagu leeyahay ama waajib ama sunna ahaan inuu ku salliyo siday culimmadu isugu hayaan hadday tahay salaad baa lagu jiraana salaada mowqaca lagaga jiraa saameyn ku leh haddii lagu jiro meel aan loogu talagelin wax kale oo adkaar gaara leh ama adkaar lafteedu in la xiriiriyo ay taho la kala goyn karin ay tahay dee lagu sallin maayo tana la dhammaystiraya tusaale ahaan fatxadaad aqrinaysa fatxada dee haddii aad nabiga ku sallida haddana inaad soo bilowday noqoni waayo waxa ajnabi oon fatxadii ka mid ahayn baa kala jaray atxiyaadka intaad dhammaysaa ducadii ku jirto oo ducada lafteedu salliga nabiga ka mid yahay sala sala atxiyaadka qaybihiisa dambe meel waxaan aada akhriyayso uusan waajib ahayn in la xiriiriyana ayna laazim ahayn hadday tahayna waad ku sallin kartaa waajib maaha laakiin waad ku sallin kartaa nabiga sal alay wasalam waayo salligiisu waana dikrigii salaadu ka mid yahay waxa u dhimaya mowqicaadjo meeshaad joogtay u dhimayana malaha tana maaha macnaheedu haddii meelaha qaarkood dee salliga lama ogolo la yidhaahdo macnaheedu maaha in salliga la diidayahay nabigana calayhi salatu wasalaam wuxuu reebay rukuucda sujuuda qur-aan in lagu akhriyo qur-aanku kalaamka ilaahay dikriga ugu fadli badanaha maxaa sababay tasbiix baa loogu talagalay haddaad tiraahda rukuuc iyo sujuud baan faatixada ku akhriya aad kursi ku akhriyay dikriga loogu talagalay maadan akhriya marka wax walba maqaam buu leeyahay haddaan idhaahdo aadaankii qur-aan aan ku bedello lama ogolo la yidhahda looma fahmi karayd qur-aan baa la diidan yahay laakiin meel waliba dikri iyo caab wax loogu talagalay bay leedahay walidaalika ina salaada ku xidhanayni faatixa ila allahu akbar bay ku xirantaa leenahay alxamdulilahi kuma xiranta macnaheedu ma allahu akbar baa ka fadli badan alxamdulilahi maaha laakiin xirashada salaada sharciga u qoondiya allahu akbar inay noqoto taas annagoo ka duuleyna waxaan leenahay ma waa meelaha salaada ka midka in lagu talagelin ee lagu talagalay waqti kooban oo dikri kooban leh waxaa kale in la geliyo maaha adkaarta in la xiriiriyo ay tahay dhexdeedan in la geliyo maaha wabillahi towfiq jasaaka allahu khayra.